بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استودنيا كتشوك تان كسر دو هذا حلقة كلو ينكو ورسن دو نو إن حبين كم إذا حبنيه دل يردي كوح ضعفه أو عاو هكذا لو جمرتي هي دكتور محمود شيخ حسن تاني أو كم إذا ها دل يردا إن كوح ضعفه إن هدي نسيرو كوبن جود مرا إن تاريخ نولوليت كا دكتور محمود شيخ حسن تاني أولو أنا سيد تيلس أوشيك دوام سفا فاسن دكتور كوحو كل شيء أواري كوني سقال بقول إيو صدحي كتن كي وحبر شديسي ملعا مدى إيو دوكسيكي هوسة وحكو كلاقاتي مقالوين كا مدقوين كا هرقيسة عينبو وحبر شديسي دوكسيكا دحي قبيلي إلا ودوكسيكي سرى مقالوين كا هرقيسي عمود نكوسو كلاقاتي كبعد مروك سكندري قدمي وحووري دنكا إيو مقدشو أو غلاي كلية دي عافمات كا إيه جامعة دا ومدى صوماليات هل كاسو كبرتي كلية دي عافمات كا أو كوسو بحي دختر shaqadiisi koobaad isla markaa shaqadiisi rasmiga ahayd wuxuu ka bilaabay ama lagu qoray inuu ka shaqeeyo isbitaalka guud ee muxuu ahaa degmada Waajid Koonfurta Soomaaliya halkaas oo sidoo muddo ka shaqeynayay isbitaalkaas ayaa muxuu ahaa horantii 1980-kii ayaa waxa uu soo wareegay dhanka iyo magaalada Hargeysa oo uu ka hawlgalay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gaar ahaan qaybta caruurta xilliga aan sheegayna isdeetamaadkii horaanteedii ilaa 2018kii waa xilliga uu soo baxay dhalinyarada kooxda u fudo dadaalkay wadeen isla markaana ay bilaabantay inay dawladdu dadaalka ay wadeen dhalinyarada oo isugu jirtay dhaqaatiir, macallimiin, aqoonyahan, ganacsato iyo bulshada kale ee qaar ka mid ah ka shaqeynaya dawladda dawladdu ay si uga shaqeeyay dadaalada iska wax u qabsada ay ku hagaajinayeen adeegyada caafimaad iyo adeegyada bulshada ee magaalada u baahantay taas oo markii dambe keentay in la xiro xariga 20 sano ayaa lagu xukumay waxa weey muxuu ahaa dhaktarka iyo tiimkiisa kale qaar ka mid ah wuxuu ku jiray xabsiga almost ilaa qiyaas ahaan 8 sanadood ka bacdi markii laga soo ka soo baxay xabsiga waxa uu guuray dhanka iyo dalka Canada oo uu ka qayb noqday xubnaha firfircoon ee jaaliyadda reer Soomaaliland iyo dabcan dadka u ololeeya nabadeynta guud ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aw barnaamijkeena waxay noogu martay ah markale dr maxamuud sheekh xasan tani dr soo dhawow maxsanta abdul fataah horta abdul fataah walaa sheekh xasan shay abtibaan waxay taniga ay qisada la dhacday mujrin I'm very happy tonight in ay iga wareysanayo eventka waxaan xasuustaa madaxweyne ciidaha oo mar maxaan ku dhahay interview laga qaaday ba wuxuu dhigay taariikhdeena la weydiinayay wuxuu yidhi taariikhdeena waxa qori doonaa kuwa aan weli dhalan laakiin anigu siday la tahay iyo intaan soo joogay baan ninaan ayaan ka sheekeynay marka caawa sidii oo kale as a matter of fact inuu taariikhdeeda wareysanayo Cabdi Fataax waxa ay tahay farxad weyn bay ii tahay dhaxalna way u noqdaa dhalinyarada soo socota iyo dhalinyarada maanta jirtaba wixii aan ka garan karo arinta waxay la tahay inaan caawa halkan wixii liiga weydiiyo aan ka dhaho doctor waad baad santahay dabcan waxaan filayaa maantaasi waxa iska la dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ee dhageysanaya muxuu ahaa ama daawanaya barnaamijkan guud ahaan haddii aynu ku bilowno markaad koob caysay yaraantaadii waxbarashadaadii ilaa aad ka baxaysay heer secondary maadaama aad ka soo jeeday qoys diimeed waalidkuna ahaa muxuu ahaa qaadi weyn oo ka caana gegel in degelka Soomaalidu degto xasuusahaaga ugu muhiimsan ee dhinaca wadaniyadda maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah maalintii ay Soomaaliland dowladdooda qaadatay 26kii Juun 1906kii ayaa abaha qaadin walaalada ka yeeyay halkii aroonimadii salaanta lagu qaadanayay ayaanu inaan tagnay safka ugu horeeya waxaa fadhiyay qolnii baarlamaanka iyo wasiiradii cigaal iyo madaxdii gaalada ahayd ee baxaysay safka labaad ayaanu fadhinay inta toddoba jir baan ahaa
إنك استوى أنت بدل كعيال سعبين يوم مكانه وحبار كين هذا لما مر في عن سيد علن كلو صار يوحي أدي أدي أنا حسسته كم مال أنت هدريك ودنيا لك أنت يا رح برشة كوتشي تي أنت اللي كل بس يكوب عي إلى حد ما بقولي هدريك والله أدي أد بوس يكوب عي إن أزمات رفقت دا دليل هذا جيليريشن كي قبلن كودا أنا وفانو أنا مالتي وان تغنى إن علن كينا لقادمي برايد سبيشلا أي إن أي أحد شعب جرثيمة as a matter of fact أبايو وحنن يقول بقيت شيء كترسن أو قبلني قبلني ماذا سومالي ذا دراد ذا إم بدن أصو تبع لما هي مركا قوس كي يروح أي أحد أخن يعني ناشوناليزم كو هذه يقول وادو وادو حقوقية مركا جود هم وحبرشة هذه كسوكم هيك السجن دريس هو قاعدي دوكس كسرات كشرتي محادث لهي النقاط المستقبل as a matter of fact اسمها هاي نختار لغة as a رنتي وهي بعدها قلت على وحكم لها جورناليزم كا وريه هني مكادور اسمه شكله ها وحن عزوز هذه يقول مركح في لغة الإسبانية ما دو وحن متنت شري من اسمه شكله ومن شو بي بي سي كالت شري وحن مقرن إنسان دي أرد أهم مريكا مكو عيدو اللي ما تكو قادين وقوي با فيتنام أيو كان هي حريصة نبريكا لا لا حريصة لكن باي تشانس مركيان سكزة تقول لي مثلا هاي دي مش قبستين هو تسكور في دي بتوجسي واي مركا تشوز تبدل لو غبا او وحلو سو برتا او ادكا ولا تشام عاد ها ودن كون عاد قشو هاي هاي هو يبقى في طلواني ولا نبقى قصبي إن أنا نروح كبر إنه. وين؟ أداة ستيج وعي قلت له عسنا هذا إن أنا ميديسن كا. أنا أنجلو. خبرتني أنت كل شيء تأذني أو برش أنتو خبرني يا خبرني كل دعاء فمات خبرني خبرني اللغة أنا دو سجيسي هو سر خسر كسوق على أوتاليانيا عقبت أنت هلا هو أبوه أنت برش اللي كشتي ولا كل دعاء عقبت هو أبوه ريسا لكن كيف هو عندك كفر قرايني هذه عاد يوروبيان لانجوج هو فيري سترونج عاد لدي ذا نيكست يوروبيان لانجوج هو حبدن كوكو ان قادم ميسو وعلى الله الله يعلم حكم الحيد قولي افتراني حكو سو برتي مركا سميت حكير كو جيرني با اما انا سو بعد اما انا كو عارف سنه ان انا افتراني واي سكول ذا بدن كودو باك جراوند كودو ما في أي مشكلة تلاقيني. إذا ما تبى كونفورت هو إسكول كان وقف يعني. ما كان يجي نادي إسكول كي إنجليزي كهاي بنادر. إسكول كان وقف يعني حاجة وعبر شيء إسكول كي عرفته. أيوها. ما كان سنة من أدم متعلمين. وها. لكن تلاقيني من مكان وعمي. أي نعم. كنت أسألك أنت مركب يكون لقى وسطان. إكزاكتلي. صبح حلم. قول قياسك قلنا جيمسون هو كليد عافمات. تفعد الله بنا هاي تفعد الله بنا هاي لعبنا بنقهرين قريب كنا قهرين رحت رسمة إل كنا فاية بكم ذا تفعد الله بنا هاي جون 78 جون 78 مركب ومركب لو قرأنا دكتور كنا قطو واجد ما ليح بلاد من حمرش ليح بلاد حمرش قيس بل ليح ذا بلاد كش قيس حمر إن ظروف تعافى ما ده عسبتالا كش قيس إنت تروح برمسي بل عافى ما تك جودة هندلك الصور مركب كبير as a matter of fact caafimaadka guud ee dalku marka aan inaan eegno isbitaaladii xamar ee xilliga aad bufeena aad bufeena maxaan ku dhahdaa intaan jaamacadda ku jirnay iyo isbitaalkii shiinaha maxaan ku dhahaa banaadir la dhisay waxa jiray isbitaalkii militariga وروش أنا خاطر روسية شوين وعشرة أشتغل كي بوليس كا هو لون شري مدينة مارتيني بعشري إن فات أشتغل كي دكفر أنا نو بحكو برناي وعصوص حيد ولدي هي من ترى يكوري يروبين كمان ماركت إن محن كل هذا أيد بوها one of the best equipped hospitals in Africa بوها أمريكا معلمين تتلاقي ينو بيجي شتينا عدم عاونا وجيستين مركا حلقة عفيماتكو إن وحلقة ورورو ما أهين أول
only Melbourne number of clinics. مدام كلينكس كده اختراج ولا حد أي أيها يرى مركا كلينيكا سبتالا لا أيها over crowded لكن the condition inside the hospital was always very good وهاي بقى نبي سير براس كريم مركا مهرجين سنمي إنه condition كو أي ده ليه هاي أيه كميت كمباريز كا أما صور بدك سميني سين واي أنت هنا نقول يمان ولو شكل النص صعاطي إنه سوق إنه مرحلة ده عين ربنا يحكوه إنه محوها إسكال حقوق بسوي شقيين يين دل يردي نكو واحد أوفه مركا اللي إحنا بلوت كبعد يروح لجوه ريتشي محوها يعني واجد بل يسجن نسي جود ظروف الله كل أنتي يتركك تمي جود هنكور يسوي نادم نشل سالفة واجد واحد يسوي روشكا رب أسبتال الروشكو بيسوي الأسد هي اللي حدنكي أسبتال الشيخ هي أسبتال واجد مركان خاطير روشا أيه شو بتشتري مركان خاطير تا روشكا وعلى سعودي لابوراتوري إنان تكنيشنز راديولوجي تكنيشنز إنان وعلى سعودي مينتيننس إنجنييرز هذا عترك يا حد مركان أول كوبر هوسبيتال ميديسن كيسيلة دب نوي تبابرين إذا ما تفعل هذا روشك الإريجي أيانا قال لقي، لكن جدارك وسدي سي إنتاكت، وهاي وحيابان غي أبنو حكم هاي دهرجي سمر كان نمي، إيه أنا دوبه بقولين، تقول لي مثلا دشين كروين حمر با واسم الله دونتا، واجد مركان شوقي، وإن تقو حمر أو أن معن كودا بخارة الدولة إن وزارة عثمان كيكو واسبي مبا وحالي ذاك سوقاتها وحالي عندونه easy بهد هل ما عملوا زي sanctions هاي ساري ينو it was exactly it was a difference between the mess هاي كيا سوريك ده أتك سوريك تي محوها إن واج أدو سوريك تي أنا محوها مجال ده هالجيسة جارها أنا أسبتال كجود إيه مجال ده هالجيسة سدو كداي مدارش كويمي أمر بو كويمي سدو كويمي هرتا والله أنا وأنا سكتش على عينه هرجيسا إلى نشوف إن كشقيا ما هرجيسا ما بورا ما ما بربرا ما أدي وغيرا إلى إن كشقيا مركب برنامج با إن عندي سكولا شو كتبه وتيسس كي هو حكوس عبد سنا عذر كان شو ذان كلاين هذا لبرسي بروجرام أيا وحلا يا WHO program لإرا eradication of leprosy أيا مركّل سمي مركّل صدق هذا اختربا نهين مركّل مدير الجمادو ما نقول هذا هرجيسا مدنك سمايته مدنو حمر شو هو أيا هيد مركّل عن دورتين عن إمادو هرجيسا إمادو marka in the meantime ay qalabkii iyo barnaamijkii wixii loo dhislahaa iyo wixii ay soo socdaan ee secondary ku ahaado isbitaalka inaan gudaha Hargeysa ha soo jeeda okay marka adba timi ka shaqeynaysay dabcan deewo ka ilaahay ma saamixin aad programka kale aad heshaan oo ka shaqeeyaan isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa sadex bilood marka qiyaas ahaan abril 1988kii ولكن ورن حالة ضعف ما ده عسبتالك حلي جاس. أب حميد. Yeah, well, I was surprised, you know, ما العسبتال ما نقول هذا أي أنا يدو أولين، أنا شغالة نظافة شغالة شرين، أنا ما نقول هذا ليد كيسي يو مقدرين كمقالة ما حامد قولي أنا ملاحين contested يعني كوير مجال نتيف في تري بارس وعلى وطلع قال هرجيسا مركب population كده ما less than 30,000 أيوه هرجيسا كده ويد close to a million people بعد كنا بعد كنا over a million people ما عن كده هذا حريرة أو قوتية أو كسو قاي أي ده في الريسورس بتاعه واحد وعلى في الريسورس بتاعه واحد يعني سومالي لاند أو دن أيام لوسو ورجيني. أيام لوسو ورجيني أشتالكي. capacity إن تالك ما د أشتالك صوب هيكرايا. يا crowded بوها. مثل كده أمة تسمى ما مشرين.
So it was a dismal situation. And as a matter of fact, in badan bay nagu qaadatay qoladeeda dhaqaatiirtii markaan u dhimay laha ama deelo baxaydaha ama meelaha lagu qeylayo in warmeshan kadeed ba meshan ka taagan wadshi wad maxaan qaban karnaa nin wasiir oo caafimaad laba wasiir oo caafimaad halkan noogu yimid nin cabdalla faadil loo oran jiray oo golaha sare kaanka ku jiray nin kaloo gaashaan loo oran jiray waan la hadalay oo waxaan idhi war meeshan inaan total dismal situation anagu dee waxaan ku fikrayna waxay xamar iyo yaalay iyo sidii ay imaanku dhahda ahayd waay maxaa dadkan loo discriminate garaynaya halkan degan ee adeeri daryeelkooda looga soo bixi waay te sidan maantana private lama ogolayn cusbitaal gaar loo leeyahay qof dhisto ama uunuuni ma jirin dibadda kala soo digi karayo hati kooto muqdisho so it was part of the entire situation of siege aad moodoo inay dee waddanka intan maxaan ku dhahdaa uu ku jiro oo marka as a matter of fact dee wax aan loo dul qaadan karayn it was really obvious ufo or no ufo that there will be an explosion ama ufo marka dadaalka ha bilowdama ina bilaabina kulley inuu qarax bilaabmayo waxa weye way caddayd markaa muxuu ugu caddayd gaar ahaan waxaad ka shaqaysay qaybta caruurta ka waran iyaga daryeelkooga iyo inkastoo cusbitaal guud aad sawirtay haddana bal ka waran qaybtaaga si gaara aad uga shaqaynaysa walaahi dee caruurta mushkiladii gaar ahaanadee leedahay ortaa cusbitaalada caruurta iyo dumarka ayaa ugu inaan fragilesan oo dee qaybta dumarkuna waa laba qof waa qof ule oo inaan ku dhahda qaybta caruurtuna dee caruurtii qofka weyni he can continue suffering as a patient لكن the children were fragile that there was always death going on the level of infant mortality and the neonatal mortality at the time was so high xilliga waxaad markaa bilaabmay dadaalkii idinkoo kaashanaya markaa muxuu ahaa muxuu ahaa aqoon-yahankii iyo muxuu ahaa dhakhaatiirtii kale ooda joogteen cusbitaalkii ganacsatadii aad abaabushaan in cusbitaalka xaaladda uu ku jiray in wax laga qabto bal xaaladda noo sawir wallahi xaaladdaasu as a matter of fact inkasta oo aanu dee sessions badan baanu yeelanay how to approach it meeshii dowlad dictatoriyada inay taagan tahay aanu isu arkin oo any activity san karo maxaan ku dhahdaa lagaga soo horjeedo ama kasoo horjeedlaakiin ayaanu inaan ku wadnay maxaan ku dhahdaa civil participation of showing you that we can take our things into our hands why wait for the government marka bulshadaad la tashateen bulshadaad ka qayb geliseen muxuu ahaa as a matter of fact the crowning event was markii arooskii maxamed baaruud oo ay nin magaalada laga jecel yahay dhalinyaro fara badan oo dee dadkii dabadaha ka yimi dadkii magaalada lacagta kulahaa generationkii dadkii iskuulka ahaa ay isugu wada yimaadeen the discussion came to a forefront as a matter of fact discussion ka bilaabay oo yidhi bal maanta aynu ka tashanno xaaladda cisbitaalka ee meesha taalla dee meeshan dowladda uma maqne dee dadkeedii baa tihiina maxaa laga qaban karaa dabeedna dhakhtaraadan oo aada uga xuquugaal u ah oo markaa ahaa agaasimaha cisbitaalka ayaa isna wixii meesha yaalay ka waramay doctor silvo surgery departmentka joogay surgery departmentka maan joogin anigaaba igu cusbaydba dee wuxuu yidhi qofkeenu qalaynay baanu duqsigii caynka iska leenahay xataa biif baaf
If we're going to die for that, so what? Yeah. Let them do with it. Exactly, yes. Yeah. Why? مرکز تاو اکتو این حالت دا این محوها تاو سویرتی مرکز تغییر این وقت که انت مرکز این لینی در حیرو عادیه دکتر محمود هان این مرکز تاو اکتو دروفتا محوها موتیفیشن که یه درین که کوده این از هوشان چوکتی سو آد و دو درین که انت گذاه که ریحه محوها. It was only justice for my patients. این عدالت و هشبیشن که یه دکتر حنوسانه یه والدكتور أدي عارف ما هو هالشيء جودي حن. الدكتور يزوله ما. وين؟ والد الحري محوها والد المحكمة دي دم بيجا محوها. دم بيجا محوها واحد بعنت له إن تقول ترامب ده أبو تشاتس وعقب بعد الرجع مقالة ولا شيء. وين؟ لا. وعند سو صارتين معن كلها شرنا وفلا إلى وعند كل شقي سين أسبتال وكشرتي أسبت الإكران حقت سمد ميدان ها وعند معن كلها ملف جارا كأي بيسان لو زيرو إن دود الحاء كشعدا شفت سعين كاسه إن حتی اینو که اردو استعانت لب داره وسیره که سعید دولت داره حسی و دعایم حواه این قدر داشت. از ما تو فکت وحول دعایی مالی تا آن فدنی مان کرد عروس کی محمد دارود. همین مدتی مکان صبح نی. ایالات متحده لب دارم این بچوگه. مان تو حیو معلمین تا. ایی ایی لکل من. و معلومين تيام ركيس كل ذي وتشتبان وعند تبتاع أسبتال كل بشد وقت عنين أيد إن عبر سنة وقت عن مركا وحلا كل ما يعني administration كي إن المعلمين تا إن قبل كا أي ما ولا كل من therefore عاوة تشارتي مقالة أي وير يعني هبين دمبي هو أي إسكال وقبسو لا إن أسبتال هذا لو قدي سو أو العقل أو الريو أيي ما عنكو ده توني يعني إني ويديان ما كان ما يجي ده ما كان فريسان يعني كل اللي ده إنه هو يكوي we are in the business of self help scheme right لكن ترى من كاني ومن كي وزير ده هاي ده إنه هو مغنا حمل هنا يوم بقوله صار نقدان إسكال وقف سنة سنة إستا ماها وين هو حساب تنا والدولتي حمر قريبتها إن كل هاي هي الدولة كي يكون هاي ولدت كان مكرين زهر شو مال الآن حاجة مرتي ربطين سمعت من ليش وزير كهاي دني ما حد قبطين يا دين هال يا to question them ما ترتين ها ما يدك ما تنا بيشو لغتين هذا نشيلهم كي وضيع شبابنا ها خودت انت كوكبانا ولكن اشوفني فرشه لا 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 لو عسى العكس ما تقدرش ولا تصور ريا. أنا حكيت مسألة دولة. ما دام ما فرش ولا لون بيبي يا لامين. حكيت دولة سنة إن بلشت قاعد تكو هاي صو يلا يو دم هاد ديلا ورورنا يو. هاد مكابو ودين جودها. وقت ما كان لين الحكومة يو. وحال اللي كل حكومة الله بعثن سنة. هي حكومة كلا دوين أم حوها كلو سكي. دكتور محمد ودهان. مركل يقول دل يرد على محوها أصحابها هيدين أهم بيجاسي ذكوه ذي شيء وحقو بدنا رير جارة هذه قلنا واحد كسر شيء ذي رير جارة وحلاقيها بقى إن ده كقارقود سيرتان أو يسجل محا مركل موضوع دارته وكده بحط محا كوك اللي فيه أما محا كوسي أتكيين أتكو أتكي ساتو هوشاس خلاص قوي ذي اللي باريس يجوا حدونا يعني قبيل لوكال سهران وعندنا خلاص حي حي يعني نشأت جود لو نشروا
markii dambana raawinta odayo aha oo halkan nabadgelyada markaa haystay aqoonkaygi igu yimo wuxuu leeyahay markaa nimankan isaaban baa la leynayaa adiga gaalina wuxuu yidhi waa rag kale ooday qolooyin kale ihi way nagu jireen rag kale waa nagu soo xidhin ka ku jiraana markhaati ha noqdo iyo waxyaabihii ugu yaraan idin badbaadinayay guud ahaan bal noo sawir hal daqiiqo haddaad karto laga bilaabo xadhiga ilaa siddeyntaadaas bal iyada si guud wallahi as a matter of fact dee markii aanu nabadgelyada ku xidhnayn dee waxay ahayd meel iska torjor badan inkastoo aniga torjorkaygu ka yaraa kii axmed madariyan lagu sameeyo aada loo garaahay laakiin anigu shan cashaaya cunto la-aan maxaan ku dhahdaa ku jiray waayo waxaa lagu weydiinaya ku xidhantay oo isagaa banba tuurtay baa la lahay oo banyasa loo qartaa ba adagtay aniga joornaalka ma akhriday dahayd iyo halkaa ma ka hadashay intaasina markaad shan cisho dee aad diidto maalin dambe waxa yuusa wadahaanka waan ka hadlo waan akhriyay joornaalka maxay qaad karsa gawdhe marka maxaan ku dhahdaa way adkayd inkastoo leeradayda ay dhahdeen torjarka xamar ka dhaca idinkayda kuma waxaad moodaan yara baqayeen qoladii xamar laga keenay halkan inaan nagu inaan wareysanaysay jeelkan hargeysa celebrity baa banu ahayn maalin walba waa nacasubi jiray oo maxaan ku dhahdaa we really enjoyed inaan the time that we were inaan hargeysa oo dee bulshadeenaajado dee emigraysa sidaanu isu arkaynay si aada uga qiimo sarraysay dadku noo inaan arkeen oo dee aad waxaan ugu mahadna horta waa la nabayn lahaa haddii aan dhagaxa la tuurin una dhalinyaradu dhagaxa tuurin maxkamadda iyadu dilow bahay abaalka bulshada markaa lahayd iyo mu ardayda kacaday runtii waa runtii waana maalinta iminka daawadayaashuna la wadaagayaan ku caana maalinta dhalinyarada somaliland waxaa laidiin wareejiyey markaa horta beebeeyaa lanagu qaaday ilaa maxaan ku dhaa lasaanood bal ayaa laga reebaan malaynayaa w markii dambe ilaa xamar dabeedna meesha meel dacdigu dee iska qab ah oo dee halkan gal halkan oo gudadiyo balaayo la sito ayaa inaan ga xasuustaa nin askari jeelkii halkan naga kaxeeyay ahaayo inuu mushaaxa la odhan jiray maalintii markuu mashinigi ayu i waxaa hortaani maxaan kaa gaadhsiiyaa reerkiisa isna waxaad ku tiraa tolaa gaalo gacan galay kaedhe markaa inaan dabadna labaatan jiro baa lageeyey oo dee meel baabuur qafilan baa lanagu qaaday indhaha lanaga xidhay
waxa la geeyay meel jeel keen dhaxdi ku yaala oo laba sanadood waxaan ku wada jirnay maxamed cali ibraahim dabadoona kala saareen afar sano iyo badhe kalibi dawadayaas waxaan u ballan qaadanaa markaa waxyaabaha dhacayay intaad ku jirteen iyo muxuu ahaa fartii aad ku wada xidhiidhayseen faahfaahinteeda hadii ilaahayda waxaynu ka waraysan doonaa mid kamid oo ka mid a xubnaha oo aynu muxuu ahaa si faahfaahsan aynu uga dhaliaad ka waraysan kartaan waa yuusuf gayd because isagaa invent gareeyay inugu jira dabcan liiska xubnaha aynu wareysan doono daawadaas waxba ballan qaadanay in la socdaan guud ahaan markaad ka soo gudubto intee lag wadi badbaadisay fartaas horta haddaana ka gudbin oo aan as a matter of fact waxaan u malaynaya inuu depression wadageli lahayn haddii aanay fartaas hadaanu jiran waayo wada xidhiirku dee waanu wada joognay we were joking we were making poems axmed xuseen caabishan jis buu iga fasiray gidarka oo dee magawaan isu gabi wa dadada joogo oo kale ayun baanu inaan ahayn nolosheeda aad bay u badbaadisay waxaanu soo noqon doonaa muxuu ahaa inaynu bal siidayntaadii iyo kabacdi muxuu ahaa guud ahaan aynu su-aal iska weydiino maanta iyo markaad eegto xilliga aad joogteen aad dhallinyarada ahaydeen eed uga shaqaynayseen waddankan iskaa wax u qabsan iyo wanaajin qof kastaa meelka meesha uu ka shaqeeyo inuu si niyad ah ugu shaqeeyo iyo maanta dhallinyarada guud ahaan ee bulshadeenna maxaa kuu soo baxa markaad sawirka aragto wallahi as a matter of fact waxa weeye i think it was aristotle nin philosopherada wuxuu yidhi the classroom of today is the government of tomorrow anagu anigu saan arko when we were young we had a very good education aqoontuna the consciousness of ayaa abuurtaa maxaan ku dhahdaa I remember the stage of anagoo standard sisa I knew about the American Declaration of Independence we hold that the truth is self-evident that all men are created equal that governments are created yani mabaadida dowladnimo ku dhisan tahay digo dugsi hoose ku jira taqaan exactly that there are certain inalienable rights among them our life liberty and pursuit of happiness that governments are created to achieve these ends that governments are created from the consent of the governed oo ah runtii hadda dowladda la wadaagno mabaadida xuquuqul insaanka qofnimada iyo guud ahaan ee dowladnimo ku dhisan tahay it was the debate between John Locke and Thomas Hobbes in the form of government that can come so I get it so independence the bill of rights you know and freedom and what it's all about is I remember hadith la no dhigay after the jihad kalimatu al-haq ala sultan ala sultan marka anigu waxaan canaantaa successive governments of somaliland markii lasoo galay ilaa iminka may create garaynin ee good curricula ee good school system oo create garayn kara responsible citizen the boys are doing their best saad garatay maa waxaan akriyay maalidho toyinan baa wuxuu yidhi buug la yidhaahdo kalamaan oo ph d buu ka berbergarayaa turkey oo uu kaga hadlayo wadahadalka somaliland iyo soomaaliya siduu u qoray real appreciated marka dhalinyaradu waa dadaalayaan laakiin we need to make a good education system si aynu responsible citizens waadinka hay kor u kaco halaynu daawano dhallinyarada aan sheegayo muxuu ahaa qayb ka mid a iyo aragtidooda guud ahaan kooxda ufo iyo saameynta ay ku leedahay dabeednoonu soo noqona hadii lahayd xaggan waad ka dhawan kartaa magacaygu waa khadir aadan michael
waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ku dhalatay wax ku baratay kuna soo kartay dalka Soomaaliland kooxda oo runtii waxaan maqlay anoo aad u yar runtii aan akhri jiray jaraa'idada iyo dadka waaweyn oo badanka aad ugu celceliya dhalinyaradii ufo dhalinyaradii ufo intaa kadib anigii baa sii baaday runtii waa maxay gruubkan amba dhalinyaradan aadka loogu celcelinayo waxaana igaga soo baxday wax aad u muhiima anigana tusaaley noqotay mustaqbalkayga iyo intii makaan jirayna aan runtii raadkooda raacay ambaan ku joogay dhalinyarada ufo waxaan ka maqlayna ahaayeen gruub dhalinyara oo isu abaabushay inay bulshadooda u adeegaan waqti xaaladda waddanku ay aad u adkayd waqti dalka aada loo hagraday waqti dowladdii markaa jirtay ay dalka wax badan gabtay inay u qabato tusaale ahaan taas waxay ii noqotay wax iyo diidiila geliya oo yacni itusan macquulnimada in dhalinyaradu haddii ay isu tagto is-abaabusho qorshe la timaado taagtooda haba darnaata dhaqaal ahaan iyo boosishan ahaanbe ay runtii waxun gaadi karaan intaa wixii ka dambeysay waxaan isku dayay mar walba inaan ku daydo waddadoodii raaco raadka ay jeexeen markaa aan maro si markaa aan bulshadeeda ugu faa'iideeyo sidii iyagu markaa ugu kaceen aan ku noqono muxuu ahaa hawshii muxuu ahaa guud ahaan adiga xaaladaada gaarka ahayd markii laydin sii daayay ama sii dayntu markay bilaabmaysay waa su-aalaan xiiseynayo gaarna inay tahay inaan ku weydiiyo bulshaduna guud ahaan aan la wadaagno laga yaaba hore sii horena inaad si toos uga jawaabtay waxaa la xidhiidha su-aalaan marka hore ku weydiiyey waxaa idila kulmay muxuu ahaa siyaad barre weliba si kala qaybsan oo tiimkaagi iyo asxaabtaadina gaar uula kulmay adigana gaar uula kulmay kulankaa maxaa ka dhex dhacay haddaynu soo koobno azimato fas maxaan ku dhahdaa anigu markii nin 20 jir lagu hayo direelaydha ayaa markaasiga bodigaarkiisa madaxu ahaa marka markaan habeennimadii 2-3 meelahaasaan nimi maxaan ku dhahdaa gawaadiyo laga soo rogay dawlada wada garanaya wuxuu yidhi taana adigu waad hadhaysaa marka ama waxaa u qaatay kuwa kale lasii deynaya adiga la kusii deyn maayo ha markaa aan ku dhaxayaan ku hadhaya markaa wuxuu yidhi meel kalaa lagu keenaya meelkaa laninka la keenaya halka la keenay lan keenaya maal marka cabaar markaan umaranay nin maxaad axmed maxaad halac la yidhaha puliiska ahaa oo qoqodii ismaaciil cala bukuriya la xidhnayd ahaayo lana soo raaciyey ayaa wuxuu yidhi dee police man kolonel waxa systemku iga fahamsanaa waxaan umalaya qolonqoolo inuu arkay balaayo ma jirtay marka dabeed aniga iyo nin abgaala oo igul xusan kulmayaan ahaan jiray maxaan ku dhahdaa secretary ayaa meelana taagay qoladii kale markii ay sarkeen intay asxaabteedii oo dhan kamiday oo maxaan ku dhahdaa lai geeyey ninkii un baa dana wada 20 jir lagu han jiray markaa ninkii halkan la fadhiisto wuxuu yidhi ninkan tani baa la idhahdaayo waxa weeye raggii hargeysa rogay oo afkiisa wuxuu iga yidhi dunida waxaa nagu leebahay maxamed siyaad buriyo qoladiisa yaababa ilaahay keeno mala dacwad kalaba lagu weynaan buu dhahaa markaas yidhi imikase u toobo keeno in la sii daayo ayuu inaan ayaan codsanaynaa buri marka katiinada waxaa lagaga furayaa hortiisa markaad soo gasho adoo katiinaysan ayuu odhanayaa inaan ka furaa siyaad bure marka siyaad bure runtii adigu maxaad leeday marka annaa meeshan ilaawya kaa saaran isleh marka maduwan hadalkabaa sidaa yidhi baan ku ihaa sidaa waxbaa la marna maansan sidaa yidhi difaaca maan gelino sidaa yidhi ilaa kan ku dambaysay ha lasii daaye marka u ka xanaaqay marka waxay igu yidhi waa sidaa ku yidhi baad leeday maxaa inaan waxay yidhi anigu aabaha maan aqoon laakiin waxaa laigu sheegay nin sheekho waxa wanaagsan iyo waxa xunba kala yaqaana adigu laakiin maxaa ma kala taqaanid cid walba waad iska raacdaa marka qolkaaaa nimankii aad la xidhnayd waxay reerkiina ku sameeyeen anigu kuu sheegi maayo suuqaad ka maqli doontaa
guud ahaan de noloshaada asxaab badan baad wada shaqeyseen asxaab badan baad muxuu ahaa dee tihiin dad muxuu ahaa kaftan wadaagay iyo guud ahaan nolosha baad wadaagtaan dr maxamuud asxaabtiisu talo sidee u aragtaa maxaa u maraynaysaa asxaabtayda sidee ku aragta dr tani maxamuud sheekh xasan tani dadka inta badan waxuu yaqaanu dr tani laakiin waxaa la dhahaa محمود شيخ حسن ثاني وكل شيء أواره أبيه بقى هنشري تشتش هنشري وقتي كولونيال كي إنجليز كا مركا وحصو مري ميرا بدن وأبي كسو شقيي وأوار كميتاي وعينو كميتاي ولسعنود كميتاي gabiili kamid tahay boorme kamid tahay madheer kamid tahay orgis kamid tahay intaa wuxuu la socday aabihii buu la socday wuxuu ka baxay iskandariga amuud ayuu 1972 ka baxay laba sano ayuu naga dambeeyey annaka kabacdina wuxuu ku wareegay jaamacadda medicineka markii uu jaamacadda dhammaystay wuxuu xamar koonfur buu xoogii ka shaqeeyey dabeedna waxaa la keenay halkan siduu uga shaqeynayay ayaa wuxuu ku 1982 wuxuu ahaa gruubkii dhallinyarada ahaa muxuu ahaa isbedeldoonka ama iskaa wuxuu qabso dalka ka bilaabay markii uu muxuu ahaa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ay hoos u dhacday arkeen in aan loo soo jeedin dabeedna waxay iskood isku bilaabeen inay sababulaan in ay wixii dhakhaatiir caafimaad ka shaqeeyaan wixii kalena dee macalimiin ahaana ay waxbarashada u shaqeeyaan iyagoo isku xidhnaayeen baac mushariga magaalada oo markaa uu abaabulaha u ahaa maxamed abu sute oo oday aada loo yaqaan ahaa taani waxa weeye actually dhakhtarnimada aan waxaansala wuxuu ka wanaagsan yahay anthropologist inuu ahaado dadka siduu u yaqaano ama backgroundka dadka soomaalida horta aada iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay and iam very proud and privileged to introduce a friend of mine dr maxamed xasan tani dr tani waxaanu saaxiib ahayn ilaa iyo 54 sano aanu isnaqaanay dr tani he is a man of integrity he is a man of decency he is a strong defender of human rights and the rule of law dr tani waa nin lagu yaqaano dad la socod fiican had iyo jeerna u roon dadka very buurka ama liita ama dhibaato haysata dr tani dowladdii siyaad bare dictator way xileen sanaduu soo laacay 8 sano in ka badan buu soo laacay sababta qura lagu xilaa waxay ahayd inuu community work shaqo communityku leeyahay uu ka bilaabay cusbitaalka gudaha hargeysa intaasuu dembi wuxuu galay ay ahayd taani waxa weeye nin aada u aqoon badan waxaan oran karaa hiisan encyclopedia ah the present the past and even the future nin yaqaana waana anthropologist wax ka sood weyso wuxuu hayaa su-aal waxa weeyaan waa nin waa a hero waa a patriot waa nin shakhsiyad fiican leh dadkana aada iyo aada
isugu mid yihiin waa nin soomaaliya somaliland run maaha inta af soomaaliya ku hadasha waa nin ay yaqaanaan from corner to corner wuxuu ka mid ahaa soomaali badan oo afka soomaaliga afka soomaaliga wuxuu leeyahay dialects badan oo kala jaajaada waxaa ka mid a ka waqooyiga waxaa ka mid a ka xamar waxaa ka mid a ka maymeyga dhowr meelood buu jeerman ka ahaa af soomaaliga xoojintiisa iyo af soomaaliga xoojintiisa iyo sidii uu hore loogu marin lahaa markaas doctor taani nin aada ugu weyn somaliland weeye doctore waxaan filayaa labada afar rimood ee wasiirkii hore ee duulista iyo xanaanada xoolaha ku ila dambeeyey iyo ergeyga somaliland u qaabilsan arrimaha un t sidey dareen ku gelinayaan bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa xamse jaamac xuseen waxaan ka mid ahay bahda star t v su-aal baan weydiinayaa magaca ufo maxaa loo soo gaabsaday yaa se bixiyey muxuuse ku baxay intaas baan ku weydiinayaa umaasadilanta dabeedna inaga saas ula soo soco markaa adi lahayd asalaamu calaykum magacaygu waa nasra daahir maxamed aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad iyo aadna waan u faraxsanahay caawa inaan kula kulmo guud ahaanba su-aasheedu waxa weeyaan maanta dhallinyar ahaan maxaad talo nooga tegi lahayd ama maxaad noogula talin lahayd aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa yahay inankan soona fadhiya bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin magacaygu waa axmed cabdi maxamed waxaan ahay arday ku dhaqan magaalada hargeysa runtii ka dhallinyar ahaan aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wax weyn baad u halgeynteen kolley abaalmarinta weyne ilaahay baa idin siin doonaa su-aasheedu waxay tahay waxbaad u halgeynteen usoo dagaalanteen iyo walbaad doonayseen oo laydin xidhay hadday tahay dhinac caafimaad hadday tahay dhan waxbarasho hadday tahay dhinacyada kala duwan ee horumarineed bulsho wixii aad u dagaalamayseen hadda oo ay somaliland jirto oo a muddo dhowr labaatan sano ah ma isleedahay waa la gaadhay xagga caafimaadka ma isleedahay halkii aad doonayseen waa la gaadhay aad baad mahadsantihiin waa yahay onkaaga mahad celinayaa kulankaaga su-aasheedu waxay ku kooban tahay maanta oo ina dictatorship jirin oo qabyaaladii iyo difaacan ruulkii aanu taagnayn oy dadkii xoriyad dareemayaan welina qoqobnaantii iyo kala xirxirnaashii jiro maxaa talo sababaya ma taliskii baa kaga tegay mise waxaa weli dadka ku abuuran oo dadku soomaali u dhalatay baynu odhan karnaa way haddayna jirin su-aal kale toos waxay nagu soo bilaabi doonaa muxuu ahaa jawaabaha miyay jirtaa intaanan soo leexan haddii su-aal kale jirto aan jaani siino way waynu kusoo noqon doonaa haddii kale toos baynu wadana haddii lahayna way doctor su-aaluhu waxa weeye aada bay koobnaayeen runtii siday u kala horreeyeen maan su-aalaha usoo muxuu ku xadusin doono waxadusinun marka su-aasha koobaad waxay tibaaxaysay magaca ufo muxuu ka soo jeedaa meel lasoo gaabiyey sidii sumaca ku yahay muxuu u taagan yahay ajmad marka su-aalo wanaagsan laakiin waxay ila tahay su-aasha in lu dhaafo labadii nina bixiyey maxamed baaruud iyo jabane oo aynu ku wareysan doono barnaamijka haddii lahayda aad iyo aad waa wey mas-uuliyad baad u riixday dhinaca kale wayna fiicanta guud ahaan way su-aala waan kala horreysanayaa markaataan dib baan dib u dhigan doonaa haddii lahayda laakiin su-aasha labaad waxay ahayd markaa dadaalkaad wadeen aad doonaysa inaad wax ku wanaajisaan gaar ahaan adigoo ka tirsanaa bahda caafimaadka waxaad dadaal ugu jirteen in la wanaajiyo adeegyada caafimaad ee bulshadu hesho maanta oo aynu intaasoo sano muxuu ahaa somaliland jirto adeegyadii caafimaadku ma isleedahay meeshaad doonaysaen bay gaadheen maxaase heer halkee talag bay taagan yihiin ma isma lihiin meeshii ay joogeen bay meeshu la bahna bay gaadheen waa daryeelka caafimaadku duniya xataa dunida hore u martay always waa wax laga hadlo oo maxaanku dhahdaa ee unsatisfied lagu ahayn laakiin dhib baad meeshii la gaadhay haddaan isnaa anu waa qabsada maanta waan qabsan karana effortkeena ayay ku xidhan tahay
ribi naga hor taagan ma jirto inaynu dawladda wanaagsan sameysano oo caafimaadkeena dal yeesha waa arrin inaga inagu xidhan. In shacabiga iyo dowladdeenu iskaashadaan oo ay wax qabtaan waa arrin inagu xidhan. Haddii ay dad maalinka maanta ah serviskii oo kale maanta sameynayaan magaalada Hargeysa dhaca mushtari badan bay leedahay, haddii la abaabulayo oo dad baa milyaneeraa oo lale still Canada dadku dhaxalba uga tagaan isbitaalada yerli fundraising baa la sameeyay. Sida la isku organise garayno unbay ku xidhan tahay, laakiin maanta caqabada naga hortaagani oo waqtigii diktaatoriyadda ah ama sanction la leeyahay wuxuu ka yimi xagga sare inaanay dadkaasi caafimaad helin ma jirto. Marka it's an improvement waxaa la yidhi Brazilian cigaal baa waxaa la yidhi halkaa cadaalad darna ka jirta cadaalad darnaan in la sameeya loo baahanyahay. Wuxuu yidhi markaa qolada dhalinyarada wuxuu ku yidhi walaaliga waxay ka taqaanaan halkii ay cadaalad degdegi lahayd inaan sameeyo dabeedna cadaalada idinka samayn doona. To put the basis in place. The basis are there now in Somaliland. It's up to us to participate in civil war. And iyadoo xilliga jirteen cadaadiskii iyo muxuu ahaa ay bulshada ku jirtay kala qoqobnaan baa jirtay. Maanta oo bulshada Soomaaliland sidan u dhinsan tahay inuu arkanay ee furfurnaanta, haddana weli kala qoqobnaantii bulshadu way jirtaa. Maxaad u malaynaysaa inay sabab sidan looga bixi karaa? Horta mid ma meesha ku jirto oo as a matter of fact Soomaalidu isticmaalka ka hor dowlad ma ahaan jirin, qabaa'il ma ahaan jirtay, oo xeer qabiil unbay ku wada noolaayeen. Waxaan akhriyay buugga la yidhaha Futuux al-Habash, The Conquest of Ethiopia or The Conquest of Abyssinia. At that time in the 14th century, Axmed Guray markuu dagaalamayay boqorka inaan axmaarku labna dangal wuxuu lahaa dowlad dhan oo churchkii leh oo nightskii leh oo cashuurtii leh oo marka uu trafalgareynayo 50,000 people baa raaci jiray. Soomaaliduna waxay ahayd oo la dagaalamaysay habar magaalo laga keeno 30,000 oo qof, gerilya laga keeno 20,000 oo qof, makadoorna laga keeno 20,000 qof. Qabaa'ilkaanu maanta nahay ewax dowladii ma jirin. Waxyaabaha Itoobiyaanku xagga dowladnimada iyo uga jirjaran yihiin taariikh dheer oo xagga dowladnimada ah ayay leeyihiin. Ina usoo isticmaarkii oo ina Soomaaliland ka dhigay, ina Koonfur ka dhigay, ina Jabuuti ka dhigay, ina deeqooyinka kala raaciyay baa dowladii noogu horeysa. Marka sida ay dowladnimada iyo iskula qabsanayaan maxaan ku dhahdaa iyo qabyaaladu way waqti bay qaadanaysaa. Waxyaabaha aan Soomaaliland ku support waxaa ka mid ah waxaad moodaa isticmaalkii Ingiriiska inuu taa fahamsanaa. For example, waxaa jiray saddex maxkamadood waqtigii Ingiriiska, aniga abaayaba soo maray. Customary court baa jirtay maxkamadda xeerka oo qabiil hadii wax iska dhaca oo caana ma wax iska yeelaan. Horta xeerkii u dhaxeeyey ayaa loo odhan jiray inta maxkamadda la keenay xeerka ayaa loo odhan jiray ku kala baxa, taasoo arbitrary court bay ahayd. Haddii xeerka ay ku heshiiyaan halkaas ay ku dhammaan jirtay. Haddii kale qaadiga loo gudbin jiray waxaa loo jiray xishar ay ugu dhaxdo ayaa lagu dhaqayaa. Waxyaabaha aan Ingiriisku doonayay inuu qaadigu xukumo sida jurgo kale u qaadigu da gacanta goynayo maxkamad criminal court ah ayaa loo sameeyey. Koonfurta lakiin isku walaaqday kulanibaad horta taceerka nabad ahaynba waxyaabaha imika u kala bixi laayeen traditional life-koodii baa destroyed laga dhigay oo de colony buu ahaa elderskii iyo waxoodii u dhow khaarijiyey inaan koonfurta. We are democratic, that's good. Laakiin democracy waxay leedahay always it has got its own setbacks. Waxaa la yidhaahdaa I'm very happy in Somaliland ilaa maalintay timi democratic vote ku kala baxdo. Laakiin in politics 101 waxaa la yidhaahdaa people
vote for a person of their own kind. We are so developed a society. I don't know why I can interest in me. Exactly. We're not so educated that people are not the Akukala Kaisaman. The sad reality is the person is voting for his own kind, and his own kind is from his own tribe. Never mentioned. But we have to understand the sociology behind it. In order I know then we can make the best out of it. And we say that. Warunti waxa weeye waa si kooban ilaa inuu helo xal sidan ka wanaagsan inuu helo inaynaan ka baxaynin xaaladeen ku jirno. Su'aasha ugu dambeysa oo ah tan ku soo gabagabey doona barnaamijka waxay nooga timid Nasra oo waxay tiri hadaan u hadalnay reer Soomaaliland maanta maxaa nagu la talin lahayd. As a matter of fact, I had a philosopher of Kierkegaard. Life must be led backwards, but it must be lived forward. Yani tarikh da hortan la barto mistakes ki generations ki hore sameeyeen ina barataan. Waxyaabihii inta aad ka faa'iidaysataan inaad mustaqbalka idinku aad ugu inaan isticmaashaan oo ugu noolaataan maxaan ku dhahdaa taas waa mid ta labaad don't ever be afraid in the face of injustice haddii aad cadaalad darro aragtaan you have to voice your protest against it. Yeah. People are free. You were born free, you have to think free. Tala aad u wanaagsan runtii waanu taladan kusoo gabagabeeyay inaad ila heeda barnaamijkeena caawa oo aynu ku wareysanaynay Dr. Maxamuud Sheikh Xasan Tani oo ka mid ahaa dhalinyaradii kooxda UFO barnaamijkii taariikhda iska caabinta dhalinyarada kooxda iyo saameyntoodii halkaas aynu kusoo gabagabeeyaynaa. Barnaamijkan hadafkeenu u leenahay waxa weeye kaliya ta maaha barnaamij warbaahineed waa barnaamij iskaashi cilmi baaris ah iyo warbaahinta oo aynu doonayno nooca u wareegsanayso arrimaha ilaa xataa warbaahinteenu waxa ka kaashaday Star TV xarunta cilmi baarista daraasaadka nabadda ee Oslo Pirio iyo xarunta cilmi baarista Rako oo Hargeysa muxuu ahaa ee ka dhisan tan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale Dr. Adi aad baad u mahadsan tahay dhammaantiina intaan ku kulmi doono xalqadan iyo xalqad kaleba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I'm proud of you, Alistair.